وعن وناكسن جبيهان تيم بداو ديالو حاد كسو دواتان وراركي يقودن بيي دالك يدبدو ايدن كاقي ايمان يجن الكوبسن تي في قدبادو قدار كرون آد كداون دونتان نوحا قيب كان نقونيا ايدا مدي اقوحو غنا اوهوب يدقاليها نبا كوبيري يدقالك كسو دي صومن يسياسين تا باش حوال لقو هنجبادي وجيدي حسن الشيخ محمود يكوح دا الدم الجديد سيدوك لسياسين تا باش حوال لقو كوت المامي ان حسن الشيخ محمود او يهاي دانيست داقال كان داقال العقاد ديباد وقرات سنية دلال بدنا كرنا دعينية ان داقال او كجرو كدبنا و هالكاسي داقال العقاد وكرات دينيو sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan xilibaan si cad u sheegay in kooxda damul jadiid ay al shabaab gacan saar la leedahay sirro badan banaanka keenay oo sheegay in dagaalkan ka soconaya qaybo kamida dalka ay daacad ka ahayn qabiilada qaarna ay ogaadeen sirta ka dambeysa iyo ujeedada kooxda damul jadiid iyo sidoo kale xogada soo oo laga helayo ciidamada ku sugan iyo Sooman iyo sidoo kale taliye odowa oo kaniyad jabay kadib markii amarro culus la dul dhigay in aanu ka qayb qaadan karin weerarada culus ee ka soconaya deegaanada qaar kuwaasi oo ay si weyn xilligan fariisimo ugu ah macuusleyda oo ah dad deegaanka oo isoo abaabulay balse marka hore daawade inta aan qodobadaasi faahfaahin waxa ka codsanaya in aad channel-kan subscribe taabato muqaalkan like dhahdo aad u sii share gareeyso saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada mar waliba waxaan u taaganahay in aan ku soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqdu ku saleysan waa maalinnimo qamiis taariikhduna ay tilmaamaysaa 13ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2022 waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka sii faafasan ciidamadii ugu badnaa ayaa ku soo qulqulaya deegaanka iyo Sooman oo ah goob si weyn loogu dagaalamay barihii ugu dambeeyay waana deegaan hoostaga degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan ciidamo ka tirsan guutada 15aad ee qaybta 22aad oo ka soo dhaqaaqay fariisimahoodii gobolka Galgaduud ayaa soo gaaray deegaanada Sooman iyo sidoo kale Beere Yabaal oo ka mid ah gobolka Hiiraan si ay gacan kaga geystaan howlgalada gobolka ka socda oo ay ku wada jiraan ciidamada xooga iyo sidoo kale dadka deegaanka ee loo yaqaan macuusleeda galmudug oo ay u tahay markii labaad ee ciidamo fariisimahoodu halkaas yihiin ay u gurmadaan gobolka Hiiraan ayay horey kaga baxeen dhuusmareeb ee ciidamada ururka saddexaad ee Gorgor oo fadhi rasmi ah ka dhiganaya iyo Sooman qaybna ka qaadanaya dib ugu laabashada deegaano badan oo ay kooxda Al Shabaab gacanta ku hayaan waxana ka mid ah deegaanka Moqokuri oo ka mid ah gobolka Hiiraan taliyaha guutada 15aad ee qaybta 22aad Gaashaanle Cabdifitaax Ruuse Daahir oo hoggaaminta ciidankan ay ku weeliyaan taliyaha ku xigeenka guutada Gaashaanle Xirsi Cali Quuri iyo taliyaha ururka 72aad ee guutada 15aad Gaashaanle Cabdullaahi Dhimbil gudoomiyihii hore ee degmada Mataban Maxamed Dhoobey Maxamuud ayaa ciidankan hoggaaminaya ciidamada iyo Sooman soo gaaray iyana qayb ka noqon doona dagaalka maleeshiyaadka kooxda Al Shabaab looga saaray gobolka Hiiraan dhanka kale tana siyaasiin u dhashay beesha Xawaadle ayaa si weyn uga carooday dagaalkan ay kali ku tahay beesha Xawaadle iyaga oo sheegay in gobolada qaar ay doonayaan xilligan in ay kaliya indhaha ka daawadaan oo ay doonayaan in dagaal aysan ku qaadin kooxda Al Shabaab madaxweynihii dalka Xasan Sheikh Maxamuudna uu ku baaqay dagaal wada jira balse ay kaliya ka tahay afka baarkiisa ujeedada ugu weyn ee Xasan Sheikh kaliyahayna ay tahay in deeqo lacageed uu dibadda kaga aruursado isagoo dalal badan ka dhaadhicinaya
in dagaal wada jira oo al-shabaab ee kula jira deegaano badan oo dalka ka mid ah ay dagaaladaasi ka soconayaan balse qabaailada qaar ayaa arintaasi xilli horeba ogaaday iyaga oo dagaalka joojiyay waxana siyaasiyiintan afka ee furtay ka mid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdullaahi Guudax Barre oo si weyn uga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Yasooman iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka mid tahay deegaanka Jicibo hadaba wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya ee ahna xildhibaan hore mudane Cabdullaahi Guudax Barre oo muqaal soo duubay ayaa ka hadlay howlgalada ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ee Hiiraan Guudax Barre ayaa shaaca ka qaaday in laga hakiray beesha uu ka soo jeeday ee Hawaadle oo haatan Al-Shabaab ee kula dagaalamaysa gobolka Hiiraan sidoo kale waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyo ee ka bilaawday degmada Cadale ee gobolka Shabeelada Dhexe halkaasii uu la geeyay ciidamo aad u tiro badan isaga oo ka keenay su'aalo shaki leh oo ku aadan abaabulka ka socda halkaasii oo ay hor kacayaan mas'uuliyiin kala duwan wasiirkii hore ee waxbarashada ayaa sheegay in loo baahan yahay in la isweydiiyo sababta ay Al-Shabaab culayska u soo saareen Hiiraan iyadoo dhanka Cadalana ay ka soo socdaan guluf kale oo ay wadaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo xildhibaano saraakiil ciidan oo sarsare waxa isweydiinaya ciidankii iyo gaadiidkii faraha badnaa ee laga diray Muqdisho ee Cadale gaaray oo rag mas'uuliyiin ah iyo madaxweynaha Hirshabeelle u tageen oo Cadale sawiro kula soo galaya sababta Al-Shabaab tiro badanna oo kumanaan gaaraya ay u soo dhaafayaan deegaanadooda oo ay Hiiraan u soo weerarayaan ma heshiis ee qarsoon baa jira mase waxa ay yasayaan in halka ciidanka jooga waxba tari karin ayuu yiri Guudax Barre sidoo kale waxa intaasii ku daray inuu jiro tuhun weyn oo ay ka qabaan arintaasi isla markaana ay tahay in si hoose loo eega qaabka ay hadda wax u socdaan kulli tuhun baa jira waxana waana in la isweydiiyaa awoodda ciidan ee Cadale joogta shabaabka aagooda ee ka soo dhaqaaqaya ee Hiiraan soo weeraraya ayuu sii raaciyay Cabdullaahi Guudax Barre siyaasiin kale oo u dhashay beesha Hawaadle oo uu ku jiro Cabdullaahi Cusubleh ayaa aad uga soo horjeestay in xilligan dagaalka lagu eegto beesha Hawaadle oo ciidamadii macuusleyda ugu badnaa dagaalkan ku leh shabaabna ay doonayaan in ay mar kale dib u qabsadaan deegaanadii ay horey loogala wareegay oo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ta macuusleyda beesha Hawaadle siyaasiyiintooda ayaana sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkan hagaray iyaga oo leh dagaalku waxa uu ka yahay afka baarkiisa iyo in lacag looga soo qaato wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale dowlada ay ka mid tahay wadanka Turkiga oo uu ka dhaadhicinayo sidii uu halkaasi uga heli lahaa kaalmo dhaqaale oo ku aadan in dagaal wadajir ah uu dalka ka bilaabay dhanka kale tana xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka qaybtana ka ah howlgallada ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin madaxweynaha Soomaaliya kula gorgortamay in la siiyo lacag iyo xilal si ay ugu biiraan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka siyaasiyiinta ah ee qorshahaasi wada aysan ahayn AMISOM oo lacag ku qaadata dalka isagoo sheegay in laga aqbalayn uuna socon doonin dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab ugu dambeyn xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan aysan jirin cid ay duulaan ku yihiin balse gobolada la deriska ah siyaasiyiinta ka soo jeeda ay shuruud ku xiriyaan dagaalkan Al-Shabaab ee lagula jira laguna weerarayo goobo ay ka soo abaabulayaan weerarada sida uu hadalka u dhigay Cabdimaalik Cabdalla ayaa ku soo aaday xilli dagaalo fara badan ay ka dhacayaan gobolka Hiiraan isla markaana siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ay dhowr jeer sheegeen in lagu fiirsaday dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab
قدم كاسيا يا ودم بيجي برام جوريت كان ندا وده وحن كعد سنة أنا جنال كسب سكرايب تابتهم وقال كان لايك ده هذا سي شير جريس صاحب ده هذا كل دوان كوه اللي يبراها بلوش ده مرولي به وحنو تاجنا هينا كوسو قد بينا حقتي وقدم بيسي يا سيدا وكلا ورا حقيقة وكسل أيضا